xulka ingiriiska oo ahaa ciyaaryahanada hadda la haysto 33 ciyaartoy kuwaas oo laga rabo in laga soo reebo 26 ciyaartoy ayaa xalay waxaa laga soo saaray ciyaaryahan ku ciyaara kooxda Tottenham James Maddison kaasoo dhexd uga dheero kooxda Tottenham ciyaaryahan kubadaha dhisan ee waxa loo yaqaan free kickana aad iyo aad u dhaliya ciyaaryahankaas wuxuu ka mid ahaa ciyaaryahanadii u raacay waddanka Qatar inkastoo uusan ciyaarin hase yeeshee uu kasoo tegay xulka ingiriiska Southgatena waxaa looga fadhiyey inuu 6 ciyaartoy oo 5 ka mid gudaha ka dhiisho midna gool hayaa inuu kasoo reebo hase yeeshee wararkii hadda ugu dambeeyay waxaa la leeyahay Jack Grealish iyo Harry Maguire ayaa xulka ingiriiska ayagana kasoo tegay oo Maguire waxaan la soconaa in muddo ah inuu ka dhaawacmay kooxda Tottenham laakiin lama oga Grealish sababta looga soo reebay oo Grealish waxaa loo maleynayay inuu yahay ciyaaryahanad ugu fiican inkastoo sanadkan Premier League ciyaaridiisa aad iyo aad u ciyaarin booskii uu ka ciyaari jirayna Doku meeshaas uu ka xirtay laakiin wuxuu ahaa ciyaaryahan kubadaha aad iyo aad u celceliyay farsamada fiican kubadda markuu helana si sahal ah looga qaadan kubadahana uu dhigo asigana iyo Maguire xulka way kasoo baxeen oo hadda waxaa loogu fadhiyaa 3 ciyaartoy maadaama ay kasoo baxeen 4 ciyaartoy ayaa dhiman in laga soo saaro marka yuu kasoo reebi doona oo waxaan la soconaa xagga gool dhalinta in 3 ciyaartoy ay afka hore ay joogaan nambarka 9aad aan ognahay Harry Kane inuu yahay ninka koowaad ee dhaliyaha su'aashu waxay ka taagan tahay ciyaaryahanka Watkinson oo Villa u ciyaara iyo ciyaaryahan kale ee Bradford u ciyaara Ivan Toney labadaas ciyaartoy ma reebo doona mase mid ayuu kasoo tegi doonaa oo ciyaaryahanna badan oo geesaha ka dheelo ayaa joogaan oo waxaan la soconaa hadda Grealish maadaama laga soo reebo xulka qaranka ingiriiska hadda ay ku hareen Joe Bowen oo u ciyaara kooxda West Ham iyo ciyaaryahan kale Gordon oo laftigiisa u ciyaara Newcastle kaasoo ciyaartii St James Park oo saaxiibtinimada ay ku ciyaarayeen aanan ciyaarin oo la leeyahay laftigiisa uu dhaawacan yahay marka dhinaca kale oo midigta waxaa jooga Bukayo Saka iyo Palmer labadaas ciyaartoy ma u maleynayo in uu ka tegi doono ama mid ka mid ah uu soo reebi doono laakiin labadoodaba inuu qaato ayuu u badan yahay dhexda aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay oo Bellingham iyo waxaa jooga Declan Rice iyo Phil Foden ayaa dhexda u jooga laakiin Harry Kane wuxuu aad iyo aad uga liitaa xagga difaaca ayuu aad iyo aad uga liitaa oo waxaan la soconaa in difaaciisa khaasatan dhinaca bidixda oo hadda Luke Shaw oo u yimid kaasoo wili aan ciyaarin laakiin tababar ku jiro oo Luke Shaw ma la wadi doonaa mise Laps Antisa waa laga tegi doonaa lama ogo marka xaalad aad iyo aad u adag ayaa waxaa ka jirto qaranka Ingiriiska cidii laga tegi lahaa iyo cidii la wadi lahaa hase yeeshee waxaan la soconaa in sanadkan inay tahay sanadkii ugu dambeysay ay tababaraha xulka qaranka Gary Southgate kaasoo xaaladiisa ay aad iyo aad u caakirin tahay aan la soconaa ciyaaryahanadii oo aad iyo aad way arag u ahay sida Rashford iyo Sterling in laftigooda laga tegay Grealish laga tegay Maddison laga tegay oo ciyaaryahanno badan oo ciyaaray xulka ciyaarihii qadar in laga tegay oo dhalinyaro cusub oo aan wili Euro aan ciyaarin oo afka hore inta badan oo hadda raba inuu wada way aragnabana ay ku soo qaataan marka xaaladda xulka Ingiriiska waa sugeynaa meesha ay ku dhamaato waxaana loo maleeyaa sabtida inuu ku dhawaaqi doono 26 ciyaartoy ee ugu dambeyso marka wax kale oo la yaaba ma dhici doonaan oo waxaan la soconaa Grealish oo loo maleynayo in loo wado dhankaas iyo Jarmalka inuu maanta uu kasoo tegay xulka Ingiriiska.